beesha habargidir waxay go-aan ku qaadatay inay u diyaar garoodo difaaca dalka una istaagto hubkeeda u qaadato say uga hortegin dabcan xun etbia dadkii dalkan difaaci jirana way u diyaargaroobe inay difaacooda galaan waxaad arki doontaan dowladda etoobiya oo noqota gugacgedan u jaba xalane wuxau ku dhashay ceelbuur waxauna ku dhintay tawajaali markuu lahaa ayaguna birmahna anaguna baruurmaha burburiya ay waxaan idin tusi doonaa dowladda etobiya oo roob qayood ay noqotay ilaahay idankiis dowladdana waxaan u sheegaynaa in aan dalalshaya nagu soo gelin dalkan idinla difaacaynaa toban milyan oo hubaysan ayaa u diyaara inay dalkooda difaacaan oo ugada dagaalka wada gala maanta halka waxaan uga hadlayaa walaalayaal go-aanka ay ka qaadatay haweynta habargiir dagaalka duulaanka etoobiya beesha habargidir markay aragtay damaca guracan ee dowladda etoobiya iyo hanqaltaaga aan aqliga ku dhisnayn iyo kuwa macamilada ah ee dabadhilfyada etoobiya raacay ee hogaamiyyaasha sheeganaya beesha habargidir waxay go-aan ku qaadatay inay u diyaar garoodo difaaca dalka una istaagto hubkeeda u qaadato siay uga hortegin dabcan xun ee etoobiya ayadoo garab istaagaysa dowladda soomaaliya ee ayadu u istaagtay difaaca dalka waxaybeeshu go-aan ku qaadatay inay dagaalkaas ay si weyn oo buuxdo uga qeyb qaadato ayadoo ka garab dagaalamaysa ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah annagoo og in beelo kalena sidaasoo kale ay ugu taagan yihiin waxaan u sheegaynaa cadowa iyo dhammaan dadka soomaaliyeedba dadksma inaysan wada difaaci jirin dalka ee dad gaarood dalka ay difaaci jireen dadkii dalkan difaaci jirana way u diyaargoobeen inay difaacooda galaan waxaad arki doontaan dowladda etoobiya oo noqota gugacgadan u jaba waxaan idiin sheegaynaa waxaa laysleeyahay dadkii wax badan bay burbursanaayeen ciidama uma joogaan toban kun otoban milyan oo soomaali ah oo ciidan ah oo tababaran hubkoodiina wata ayaa dalka joogta waxay kaliya ka sugayaan dowladdu inay amar siido o horna kacdo ayay ka sugayaan siay ugu dhaqaaqaan cadowa dalkooda soo haweystay waxaan u sheegaynaa dadka ree reer owdal inaysan isciilkaambin annaga ayaa garab taagan waan u imaanayna insha allah adii ilaahay idmo haddaynaan awdal difaacina ma difaacayna gelmudug walaalee dadka soomaalia waa isku mid waa walaalo waa ehel dad damiirlayaal ah aan damiir lahayn ee soomaali ah ee madaxtinima raadiisa ayaa dadka kala geeyey ee dadku waa dadkiisii waxaa idiin sheega inaa halkaa isagu imaa doono dagaalka wadageli doon hadii laa idmo mana naga dheera xalane wukudhasay ceelbuur wna ku dhintay tawajaali markulaaa ayaga birmah anaua baruma burburya cadowga markii lasku daya dadka dhalinyaradumawada oga in caalaki xoogaa ciidamadii ka sakadeen waa alanenikdib u nodabilgesiaku qaatayaae aa loo biiy meayy eganyiiinmuqdish

in aan dalalshaa nagu soo gelin dalka idin la difaacaynaa toban malyan oo hubaysan ayaa udiyaara inay dalkoodadiaaca ooaaawadaalaan waaan kaliya u baahannahay hub u dhigbo hubka cadowga inaan helno kaliya ayaan ubaahanahay waana iska celi karnaa waana ka adkaa karnaa waaa macquul in gobolada ayasdib uga darsano qaar kale marka waaan lenaha somaalidu niyadeeda hahagaajido waan guulaysanaynaa waan ka adkaanaynaa madaxda dowladaa waaa leenahay si fican ugu diyaar garooba inaa hogaanka dadka uqabataan cadowana la dagaalant waaba ku jirtawawaalwuw eegwuw mamiil a waa kuwl dalka haleeyey wax ay tari karaan lama arko magacooda sharataku dhimansa somalo way ka badan tahay wayna ka geysataaywana guule idks babaka ya i dd bada la wareegtota aga soo dhigto hka yaabin